hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa dawladda Shiinaha waxa ay ka gudoontay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka shir jiraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen safiirka dawladda Shiinaha ee Soomaaliya Fei Shinshaw iyo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macal Abdulle ayaa waxa ay kaga dhawaajiyeen in dawladda Shiinaha lacag dhan 1 milyan oo dollarka Mareykanka ay ugu deeqday dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaartay fatahaadaha gudaha waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macal Abdulle ayaa sheegay in dawladda Shiinaha had iyo jeer ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed isaga oo tilmaamay in gargaarka Shiinaha toos u gaaro dadka Soomaaliyeed si ka duwan hay'adaha iyo dawladaha kale. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in lacag dhan 1 milyan oo dollarka Mareykanka ay ka gudoomaan safaaradda Shiinaha oo ku leeyahay Soomaaliya. Waxaan mar kale joognaa xarunta Sodma oo noogu yimaadeen walaalaheena Jayna safiirka ka socda dawladda Jayna. Dabcan waxay halkaan ugu gudoonsiiyeen lacag gaaraysa 1 milyan oo dollar oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha inliinadu ay sababtay. taasoo runtii ku bixi doonto raashin ay iyagu soo wadaan oo la doonayo in la gaarsiiyo dalka. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinayaa dawladda Shiinaha iyo shacabkeeda garab istaaga. Aan markii koowaad aan ahayn, waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan soo hor istaagnay meediyada annagoo kala wareegayno caawinaad iyo garab istaag ay ummadda Soomaaliyeed garab istaageen. Waxaana runtii muuqato inay damqasho weyn u hayaan ummaddeena. Dabcan dawladda Shiinuhu waxyaabahay uga gidisan tahay dawladaha kale waxaa waaye iyadu ummadda Soomaaliyeed toos ay u caawisaa. Lamid ma ahan qolooyinadan dhahayo intaasoo milyan aan ku bixinay laakiin meel ay ku baxsheen aanan arag annagu. Laakiin waxoodu waxay toos u taabtaan dadka. Waxay maalinlaba nagu wareejiyeen lacag ilaa 139,000 iyo 300 ah, taas oo runtii wax ka tartay xaaladii aan u taagnayn. Waxaa laga qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhacday, ku soo qaxay magaalada Kismaayo, ka yimiday dhulka Shabaabka ay muddada 15 sano ay haysteen, fatahaaduna ay saameysay. Waxaa qaybtii kale lagu qaybinayaa oo maantaba la jiraa magaalada Baar Dheere, oo iyaduna saasoo kareentooda ogtihiin dhibaatadii ka dhacday iyo buundooyin ku go'ay. Waxay mar kale ay na soo waceen shalay oo ay noo sheegeen inay haddana noo hayaan 1 milyan oo dollar. Waxay kaloo runtii aad ogtihiin inay soo wadaan alaab gaarayso ilaa 2 milyan oo dollar. Waxaan marka rabaa ama ha loo ekaado si dawladda walaalahan ahaa Shiinaha say dabcan ummadda Soomaaliyeed u kaalmeynayso, ama dabcan qolooyinadan markasta noo sheego markii sanadku dhammaaday inay balaayiin ugu baxsheen laakiin ay iyaga kale ku naqatay ha u ekaadeen. Waa in kaga mahadcelinaa. Thank you my brother to come to me here today. We are very appreciateful for your help. This is not the first time and I know this will not be the last. Thank you very much. This is huge help to the people of Somalia and the people who have been affected by the flood. You are special because of you are helping directly to the people of Somalia while the others were telling us they are helping, but we only knew when the end of the year they tell us we help you amount of that. So thank you very much. You are special and you are special and Somali people will know you. Thank you very much. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Fei Shinshaw oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer ay u taagan yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadka Soomaaliyeed horeyna ay u garab istaageen. Waxa uu sheegay in marnaba aysan ka labalabeynin in ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato. And this time I'm also very happy to stand here together with my brother, Commissioner Mualim, to announce that in addition
to the $2 million of food aid pledged by the Chinese side and 1 million RMB yuan of cash grant already delivered to Somalia, the Chinese government has decided to provide an additional $1 million of cash grant in support of disaster relief in this country. And I hope that with Somali efforts and support from China and all other international partners, that the people in the affected areas will be helped in a great way to rebuild their lives and relive their lives in peace and security. And at the same time, I would like to mention here that this month is a big month for Somalia. Zakaria Ahmed Musa, TV Kishabelle, Mogadishu.